بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تفايلة أكدوا هذا وركي قلب نما وضبط وركان كوبان جي نما دون كووين ننا هوالبا كومين نغداي دولة سوماليا يو فيلان وكوضا هذا لامي عرما فاربادان وكسابسن حرير كلامدا دينا وزيرك وزارة دارمه قداي فدرالك يريدن اللي سيوك دولة فدرالك سوماليا ولبا وسا كلن لويل لدي وفدو سوهقا مياي دنجرا دولة فيلان انفردي سوماليا وزيرك وزارة دارمه قدها دولة فدرالك سوماليا مدانا حلبان علي يوسف حوش يوالبا وصحفيسك كولونك الويل الذي وفدك الدرر دالك فيلان وفدقا سيسهو قامياي دنجرها دولة فيلان انفردي سوماليا او يوهليان مسؤولين وسكومي داي اغاسمه قد ديجي دي قنسولي دي وزارة دارمه بنانك دالك فيلان كوحيقينك مدح والقلك حفيسك سوماليا سفارة دا فيلان او كيال مغالا دا نيروبيا عاصمة دودان كاسي كينيا anti kulanka uu saadareeray walyaabo loon ku aransaday waliba qumidaha doorashooyinka dalka dagaalka kala jir qawaarishta iyo waliba xasilinta guud ahaan dalka Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya waliba sawiingan amaanay doorka dawladda Finland iyo kala tamarkaas taageerowka Soomaaliya iyadoo magaalada Baku ee dalkaasi Azerbaijan uu isku dareeray shir caalami ah iyo waliba gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed Maxamuud Macallin Cabdulle oo ku mid ah wafdiga Soomaaliyeen ku qayb galay shir weynaga caalamiga ah ee ku dareeray magaalada Baku ee waddanka Azerbaijan waliba ku mid noqday madaxda ku hadlay muhiimadda markaas lan ku dooday saameenta markaasi ka saabsan arrimo guud ahaan gobolka Bariga Afrika iyo waliba abaarta dhalada korto xilligan gobolka geeska Afrika oo Soomaaliya ka jirta gudoomiyaha hadal muhiim ah isku jeeday shirkaasi waliba qadkay anti hadda eeta waqtiga markaasi saxda hayti oo la qaadan lahay talaabo ilaa korsado abaarta isla mar ahaantaasina sidii lanka diyaar garoobay lahay anti markaasi la soo biideeyay muhiimkan ee bulshada shirka waliba sadaasama la ku qayb galay madaxda war goboleedka igaad wasiirka ku socda dalalka Djibouti Ethiopia iyo masuuliyiin kale gudoomiyaha golaha qalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdixaash Cabdullaahi wafdiis hoggaamiyow iyo waliba ku qayb galana shirkadu meesiyeedad ee gudoomiyalka baarlamaanka dawladda bulsho ee bariga Afrika oo is markaasay ku dhii magaalada Nairobi caasimadda waddankaasi Kenya gudoomiyaha oo shirka khudbad ku jeediyay ku hadlay muhiimadda Soomaaliya in leey kumnabada ku ruga bariga Afrika ay wala bakaalantiyo ku qayb qaado koran hormarka dhiniga dhaqaalaha askaalada oo ganacsiga nabadii hormarka bulshada sidaas maal gudoomiye waliba uu soo saaray ururkan tusaale wanaagsan ay dhamaan dawladda Afrika waana markaas ka dhira galeysantay Afrika iyo iskaalata isla mar ahaantaasina soo bi doonta midow kaas oo walbadan ku bedela doona hormarka dalalka qaarada Afrika shirka waliba sidaas maal qayb ku haya xogayaha guud ee golaha aqalka sare iyo masuuliyiin kale anti us shirkaasi dareer waliba dhamaan masuuliyiinta ku qayb galay sawiin aan diiradan saarina arrimo la xiriira iskaaladowka dalalka qaarada Afrika oo Soomaaliya ka jirta gaar ahaan wadamada bariga Afrika la iska erow iyo muhiimadda Soomaaliya aan leeta qodobada caalamiga ah waliba kumid aha jamhuuriynta ayaa waliba iyo arbaadi la sarra rasmi ah ka dhawaaqay intii ku guuleysteen aqlabiyada aqalka wakiilada Mareykanka iyago markaasi dhameystiran iska marna kala wareegan awooda aqalka ee Kongreska Mareykanka waana markaasi galan galiyahan madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka Donald J Trump madaxweyne Donald J Trump iyo doorashada ku dhidhi waddankaasi Mareykanka uu ka guuleystay Trump iyo waliba ku guuleystay gobol kasta oo ku mid ah todobadii gobol oo markaasi eedka lanka loo lamaay ama lanka saay aan soo markaasi doorashada madaxtinima ee Mareykanka siwiin saameyn ka lahaytay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo waliba la sheegay intii siyaasiin cusub markaasi saameyn weyn ka leh waddanka Mareykanka uu si xilal shil gadiisan magacaabi hadal hayntan ka weyn iyo waliba taa isbeddelka siyaasadeed ee ku dhii doona waddankaasi Mareykanka iyo guud ahaan badaafo caalamka xariirka iyo leeyin dunida intee kala intaasayn walba in ku dhamaa warkii kana galabnama tan ee kulanta dambe nabadgelyo.